Godseega siyaasadeed ayaa ah waxa kala reeba hoggaamiyeyaasha ama xisbiyada ka jira Soomaaliland marka laga reebo shacabka oo kalsoonidooda ku kala doorta. Maxay ugu guuleysan waayeen hannaanka siyaasadeed ee waqtigan xaadirka ka jira Soomaaliland hoggaamiyeyaasha mucaaradku? Seerma seegtada siyaasadeed ee ay sameeyeen maxaad kala socotaa ee markii dambena sababtay in looga guuleysto majaraha siyaasadda Soomaaliland? صدح جانيس او دهبي او صومر اي حسبيغا معارض كاه وضاني هاسي اها تيانو كفاي دي سن ايي نوربحين تيانن كسو كوبين سومالي لان لباتن تضبيو طبان لغاسو بلابوه الى لباتن لباتن يلابا ايا وحا كتيري معارضة دادغو او دحايسا حسبيغا تلاد سومالي لان هيا كلمي يسيدو اوكالي حسبيغا معارض كاه وضاني labadan xisbi ee ruqsadoodu dhacay 26 December oo ay wax yar uun naga xigaan ayaa waxa ay ahaayeen kuwa ugu taageerayaasha badan gudaha Soomaaliland. Loolan adag oo soo dhexmaray 2017kii ayaa wax yar uun ay ku kala guuleysteen inkastoo xisbiga muhaafidka ah ee kulmiye uu mar kale noqday xisbul xaakim. labatan markii la soo gaaray ayaa xisbiga wadani waxa uu lumiyay 2 jaanis oo dahabi ah kuwaasi oo albaabkiisa soo garaacay. Bilowgii iyo bartamihii 2022 labadii jaanis ayaa gacantiisa ka baxay xisbiga wadani. Jaaniska ugu horeeyay ayaa wuxuu ahaa siyaasi rugcaday ah oo saameyn ku leh magaalada Hargeysa gudaheeda Cabdulqaadir Jirte. Xisbiga wadanina tacab badan soo geliyay oo ahaa mishiinka siyaasadeed ee uu ku kala soconayay waqtigii doorashada ee 2017kii. ayaa markii la soo gaaray doorashadii gudoomiyaha xisbigaasi waxaa lagu xiray inuu lacag la yimaado. Siyaasi jirde oo ka fikiray mustaqbalka siyaasadeed ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani maankana ku haya in doorashada ururada iyo asxaabta badan la furi doono oo ruqsadda ay haystaan xisbiyadu dhici doonto ayaa arintaasi ka gaws qabsaday. Waxana uu door biday xisbigaasi inuu ka gaabsado inkastoo aanu sheegin inuu ka baxay hase ahaatee daacad uma aha la shaqayntiisa waqtigan xaadirka. Waxana uu kala tegay taageerayaashii ugu badnaa oo gudaha magaalada Hargeysa ku sugan. Waana fursadda koowaad ee xisbiga wadani uu gacanta ku haystay hase ahaatee waqtigan xaadirka afarihiisa ka baxday. Fursad kale oo soo martay ayuu iska beer dareeyay xisbiga wadani waxana ay ahayd markii uu kala doortay Xaashi iyo Xirsi oo labaduba qudareynayay inay noqdaan gudoomiyaha xisbigaasi. Hoggaamiye Maxamuud Xaashi ayaa ahaa nin sadarka siyaasadeed ee Soomaaliland u tirsan yahay guushuna ay saaxiib la tahay. Kanina waxa uu ahaa jaaniskii ugu dahabisanaa ee soo mara mas-uuliyiinta iyo hoggaamiyeyaasha xisbiga wadani hase ahaatee gacantooda ka baxay. Welise fursad ayay sii haysteen oo waxa ay gacanta ku hayeen taageerayaashii ugu badnaa kuwaasi oo ku kala daadsanaa daafaha Soomaaliland. Hase ahaatee 2022 kala barkiisii ayaa waxa ay soo gaadhay waqtigii la kala guuleysan lahaa ee siyaasadda lagu kala adkaan lahaa. Hoggaamiyeyaasha mucaaradka ayaa qaaday tallaabooyin badan oo ay ku kasbanayaan inay ku guuleystaan siyaasadda Soomaaliland hase ahaatee noqday kuwa taageerayaashii ay ku lumiyaan. waxaana koow ka ahaa weedhaha qabiilaysan ee ay adeegsadeen iyo sidoo oo kale mudaaharaadyo dad ku dhinteen oo ay gudaha Soomaaliland ka abaabuleen. Intaasi waxa dheeraa goobo ka mid a Soomaaliland oo ay si gaara u bartilmaameedsadeen kuwaasi oo ay taageerayaal ku lahaayeen marka. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.